madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin musharaxiinta xisbiga kulmiye. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Axmed Maxamed Jaamac. Muuqaal loogu talagalay warbaahinta ka soo baxay xafiiska afyeenka xukuumadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliland markii ugu horeysay kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, gaar ahaan loolanka siyaasadeed ee dhex yaalla xisbiga talada haye ee kulmiye iyo Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadinta gobolka Awdal. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka hadlay sanada cusub iyo wuxuu u rajeynayo dadka Soomaaliland. Ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo gudoomiyaha xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yiri: xisbiga kulmiye waxaa muuqatay ismaandhaaf iyo hirdan kaadirka xisbiga kulmiye. Qaar ka mid ah maalmahan saxaafadda isu bandhigaysay soo bandhigaysay dabcooda siyaasadeed oo ku wajahan kursigan aan ku fadhiyo. Waxaan leeyahay kursigan anigaa ku fadhiya oo xisbiga ii gartay, mustaqbalkana waan u sharaxanahay. Saxna maaha inaad isku kaydul qabsataan, wixii iga dambeeya ilaahayna gaarsiiyo. Xisbigu waa xisbi dimuqraadiya oo waa lagu tartamaya dhexdiisa. Waxaana ina sugaya xisbiyo kale oo inala tartamaya, walaalayaal, yaynaan cidlo ku xiiqin oo aynaan isku qabsan, yaynaan wax aan joogin isku colaadsan. Kolley meel dad joogo qalluc iyo qardoofo laga waayo maayo, inaan ilaalino warjirka xisbiga iyo midnimadiisa. Geesta kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa ka hadlay Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo kasoo horjeestay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliland. Waxaana madaxweynuhu uga digay in uuna ogolaan doonin cid kasta oo qalqalin gelin karta midnimada Soomaaliland. Dhowaanahan waxaa soo baxayay Suldaan ku baaqayay qalalaase colaad iyo qoriga la qaato oo qaranka la dumiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliland waa qaran tashaday, qof kaliyina ma dubin karo. Qaaroro isugu dayna way ku fashilmeen. Shacabka reer Soomaaliladna waa ka tashadeen qof wado qalloocan iyo qorshe guracan ku baaqaya. Waa la yaab Suldaan qori qaata ee Suldaan Samatalis ah. Suldaan Samatalis baa lagu ogaa, Suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Soomaaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadiya. Dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan qori lagama ogola cid aan ahayn ciidamada ammaanka. Cid kasta oo ka talowda xuduudda qaramadana waxay ku amran yihiin inay gacan buuxda ka qaataan, waxayna u leeyihiin awood ku filan iyo sharciyo dhammaystiran. Waa wax kala gaar ah tabashada iyo qardumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, waxa ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qaradumiska ah ee qoriga qaata waxaan ku qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Gabagabadii madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ugu bishaareeyay dadka reer Soomaaliland sanada cusub ee 2015. Waxaan balyo u dirayaa dhammaan dadka reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda sanadka cusub ee 2015. waxaan u rajeynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo qaranka Soomaaliladna. Waxaan u rajeynayaa guuriyo gobonnimo iyo inaanu gaadhno hibeladeena qaran oo ah dowladnimo taamo ah oo caalamku aqoonsan yahay. Insha allahu waynu gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay aan u sabirno, aan u sacyino, mar walbana aan lahaano saadaal wanaagsan iyo niyadsan. Waa u garaabaynaa, waxa ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qaradumiska ah ee qoriga qaata waxaan ku qaadi doonaa. Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliland si cad uga hadlo loolanka siyaasadeed ee dhex yaalla xisbiga talada haye ee kulmiye. Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Hargeysa.